galabta waxaan isidnaa su'aal cilmiyeysan aan ugu talagalnay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Su'aashaas oo ah dadka markay dhintaan ayagu is aasin, barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan Sagal Gurabeej iyo waliba Hargeysa HD. Aad iyo aad bay tiimkaasina u mahadsan yihiin, bal dadka iyo wixii maad aragteen kala soo kulanno waa daawan doontaan. Aad baad u mahadsantiin asxaabta halkan ku xidhan. Waa kugu soo dhoweynayaa barnaamijka kulanka bulshada ee Sagal Gure, bal soo dhow marka hore. Waan ku dhoweyn. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay barnaamijkan oo ah barnaamij su'aalo la isku weydiiyo cilmiyeysan. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto maanta dadka keliya ee markay dhintaan aan is aasin. Dadka keliya marka dhintaana aan is aasin oo hindida. Hindida weye, hindida. Haddaad barnaamijka ay su'aasha garatay iyo haddii aanad garanba markaad barnaamijka daawato ayaad daawan doontaa wixii saxa iyo wixii khaldan. Aad baa mahadsan tahay. Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka kulanka bulshada. Waxaan kuweydiinayaa inaad ii sheegto, aan rabaa inaad ii sheegto dadka keliya ee aan is aasin waa kuwee? Horta marka koowaad barnaamijka aan ku dhawaayo su'aashana markaan soo dayo bari wiilcay su'aasha. Eeg, waa dadka marka dhintaan aan is aasin. Dadka marka dhintaan aan is aasin. Walaahi su'aashaa garanayo. Inaad isku daydaa waa muhiim, laakiin inaad garan weydaa ceebma. Aad baa mahadsantahay. Dadka markay dhintaan aan is aasin ayaan doonayaa bal su'aasha inaad ka jawaabto. Wallaahi su'aashaa ma garanayo. Maxay laakiin kuula yaro muuqaa dad la yidhi way dhinteenoo ismaba aas. Oo degaalada weyaan oo galada. Markay gaali islaam ma baynaan kala sheegin. He. Gaali islaam inagu maynaan kala. Ha. Dadka markay dhintaan is aasin waa dumar weyn. Xaq u cadeynaysa. Yacni dumarku isma aasan. Oo iyagu dumar markay dhintaan iyagu isma aasan rag ba aasa. Marka dadka dhintaan aan aasin waa dumar weyn. Haddii aad garatay hadaanad garanba waxaad daawan doontaa barnaamijka su'aasha saxa inshaallah kasid ka daawan doontaa. Aad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad ka jawaabto amaan ku weydiinayaa su'aasha ah dadka marka dhintaan aan is aasin. Dadka marka ay dhintaan aan is aasin oo dumar walaal. Yacni maxaad ugu malaynaysaa? Waxaan ugu malaynayaa dee lama soo sheegin weligeed ba dumar xabaal qodaya ama guddigayaba. Sababtoo dee jirta horo ma soo dhicin waana sharciba. Barnaamijka kulanka bulshada ee Sagal Gure qabato mar kasta wuxuu ku faraxsan yahay inay maad aragtay habluu ka mid noqdaan barnaamijka. Waan kugu soo dhoweynayaa, weliba waxaan ku faraxsanay galabta inaad tahay gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka kasoo qayb gasha. Soo dhow marka hore qorxeen. Waan dhowe walaal macaan. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay bal dadka keliya marka dhintaan aan is aasin inaad ka jawaabto su'aasha. Garanayo. Maxay kula tahay inaad maad aragtay su'aashaasi ay tahay? Dad dhintay? soo dhoweynaya barnaamijka Sagal Gure ee kulanka bulshada. Waxaan doonaya inaan ka jawaabto dadka keliya aan is aasin. Dadka keliya aan is aasin? Wax weeye waan is aasayn, dad aan is aasayn. Dadkaan saasayn muslimiinta iyo gaalada balaate may muslim iyo gaala mayna kala dooran. Dad aan saasayn aadan umayan, laakiin dad aan saasayn waxa weye gaalada isguusihindi weyaan. Waan kugu soo dhoweynaya barnaamijka, waxaan doonayaa inaad ka jawaabto su'aasha ah dadka marka dhintaan aan saasayn. Dadka marka dhintaan aan saasayn waxa weeye hindida. Waxaan ku cadaynayaa de markay iyagu dhintay qofku waa la duugaa waa la soo gubaa oo intaa meel la geeyeyba ayaa xaaba iyo dab lagu shidaa isbaasaan. Markaad yarayd baad malaha aflaantooda aad u daawan jirtay miya? Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad maad aragtay barnaamijka soo qayb gashay. Waxaan doonayaa su'aasha ah inaad ka jawaabto dadka marka dhintaan aan isaasin. Dadka marka dhintaan aan isaasin? Okay, dawa cawaanka. Cawaanku isma dhisaan ilaa way istaawadaan. Marka dhintaan ma istaawadaan? Isma aasaan baan filayaa. Cawaanku isma aasaan. Yacni marka dhintaan iyagu meel ma isfadhiisiyaan meel way istaawadaan? Yacni maxaa kasi uga jeedaa? Yacni inay saasaan qolofkooda istaawadaan. Ani ay tin istaawadaas. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka. Waana ku faraxsanay weliba inaad nagala qayb qaadanayso. Waxaan doonayaa inaad ka jawaabto su'aasha ah dadka marka dhintaan aan isaasin. Dadka? Marka dhintaan aan isaasin. Aan isaasin? Dee walaal, dadka marka dhintaan aan isaasin, dee qofku dhimay bay ma isma soo aasin? Qofkii?
سؤال موقفك مركو دنتو أنا سياسين بام سوى ضدك مركي قارئ أنا قارئ قف قف كمان أوران ضدك مركي مركي دنتو أنا سياسين أيقو يب اسمه سان تضدك اسمه واسمه مركي دنتان اسمه قف كاتون سويس واس ووردنتي قف كي دنتو كم هلاي ضدك مركي دنتو أنا سياسين بام أبا وح عمرنا ضدك سياسين ضدك عوان تايم أبوه نوع ما سنت أنا من كوسو دوني برامجك وحن دوني إنك كتشوف تسؤال شاه ضدك مركي دنتو أنا سياسين walaal aan isku day garan ma iyo xalmaan inay tahay dumarka dumarka haday dhintaan isma asaan ay rag u baas aad baan kugu soo dhoweynayaa walaal barnaamijka waxaan doonayaa barnaamijka dadka su'aalo lagu weydiiyo kulanka bulshada ee su'aashaas waa su'aal cilmiyeysan bal waxa rabaa inaad ka jawaabto dadka marka dhintaan aan isaasin iyana dadka marka dhintaan aan isaasin aan isaasina oo dadkan isku way hindidan iyo waxaan walaal ku hadlay تقاسي ها مركا قابل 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 هابيل مركو دلايو قنصلا مركا هادلك سير مركو لنتقف كسوس إسكيورتس كماسو يعني ده عيد كسورك متمو يعني ما مشي كره والله أساس مركا واحد هادلك اسمه بقى أساس تقف كتو لنتو كل هي أرد على ميد مقر ما شخصي كما هادلايو هادلك هادلك باردي قف كمان ولا هادلك بانك يا أسا هادلك مركا لنتان أنا أساسين أساسين نبي ينعس السلام ويوه marka qof aan marku dhintays caasin danamso saar kare qof walba wal caasoon ka u dambeeyna caasimada ay kartaa adan waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka kulanka bulshada aad iyo aad baad mahadsantahay inaad ka soo qayb gashay su'aashayda waxa tahay dadka marka dhintaan aanay saasin iyagu dadka marka dhintaan aan saasin aan iyagu saasin laakiin la aaso qof kasto dhintay ismaase wal caasa marka waxa weeyaan ولو أنا جانا هنا قضية اسمه آسي لكن ولا آسي وما أحسنت كسر لو برامج كلهم قبل شدة سؤال شنو كويديني واحد هاي دتك مركز دنتان أنا يجي ساسي مركز دتك دنتان دتك أنا ساسي سؤال شو تويت معي سؤال شيء واحد هاي أنا برامج كنا كسر لو وين أيه دتك مركز دنتان أنا ساسي نيجو دتك مركز دنتان أنا ساسي تو هندي ده هي marka waxaad ugu yara malaysay bal yara faahfaahin ka bixi waxaan ugu mareeyay kulli dadku diin u haystaan kulli in asaas ma fiicnaayo haye hadii aad jacayl ya laakiin dadkaasi aan waa dad muslimiina ba may waa dad aan galay weeyaan yaani hindida kama hadlay dadka intay dhintaan markay dhintaan aan isaasin waa dad muslimiina may waa dad galay weeyaan barnaamijka kulanka bulshada waan kugu soo dhoweynayaa aad baan anaguna ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gasho su'aashan ku diinay waxay tahay dadka marka dhintaan aan is aasin ayagu okay waad maasantahay haddaan su'aasha aan qiyaasoon isku dayo waxaan filayaa inay tahay dadka hinduuga diinta haysan oo kale sida hindido kale dadka gaalada haddaan kugu yar celiyo waxaan aan waad muslimiin ba yani dad gaala kamiinan aan kuma weydiin dad muslimiina waa dadkaasi waa dad muslimiina ayagu marka dhintaan haddana isma aasaya muslimiin aan is aasin والله ما قرر كنسوا شغلة ثانية لكن واحد من فلأ إنه تهدد كان إنه هندد هنديان هنا هنديو كلا يا من فلأ يعني هندد خلاص ها ده المسلمين كل ما دعسين يعني إن أنا إن أنا إسعاس إنت أسوأ ما نقنس معقول كل ما هم لا ضد مسلمين أنا إسعاس نو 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 واي نو واي كسر برامج كا كلن قبل شدة سجل جورة إن شاء الله بسؤالشن كويدين دونا واحد تهاي qof markuu dhinto ama dadka marka ayagu aan dhintaan aan isaasi doonin waliba dadkaasi waan ku raacnay oo muslimiin hadii aan isku dayo anigu magaciiga Cabaas uu yahay reer Muqdisho aan ahay si fiican markaasi ashaabul kaafi aan umaleynaya ashaabul kaafi si fiican ilaa ayaga dadka ayaa dad dhintay hadana aan la aasin dadka lama aasin dadka ayaga waa dhintay hadana godkii ku dhintay lama aasin marka ha su'aashan ku diinay waxay tahay dadka marka dhintaan aan ayagu saasin waliba dadkaasi waa dad muslimiina dadka marka dhintaan saasin haw maladay leeyihiin haweenka dumarka haweenka leeyihiin ba filaya haweenka dumarka ani waad yara malaynaysaa may waa dumarka de kulli waa wax waad may waa dumarka de dumarka kulli ba de qof geeriyooda ma dhintay ma aasan moodi haye
لكن يدور كده بفلان يا أديك مدر بس روين يا برامج كلن كبش ذا نوح كويدين ربع سؤال شاء إن دتك مركز إنتان أنا يجي سأسن ولي بروح نقول راعي إن دتك أسن مسلم ويا أنا أكو هنا وعندو هاي ويا دتك هان سأسن مركز إنتان وضو مركز مركز ميت أم الله هي يا ده دو مركز محاولاتها عادي يا دو مركز إنتان ممكن سؤال وين يا وعندو يلا برامج كلن كان بشدة ممكن سؤال وين يا سؤال شيء ذو حتى هاي دتك مركز إنتان أنا يجي سأسن هذا مسلم هذا مسلم كان وضو مركز taasan ku galsan ma hamiya ee waxan ku waydiinaya dadka markay dhintaan aan isaas ni wallahi wadu markan maleeyaa walaal dan qiyaaso ni qiyaasi saamisa wal cadeynisa bay tadee du markay isma aasan isaas baan qabaa waa yar dad aan isaasin inta jiraan wadu markan bis ragu isaasa aad aad iyo aad bay mahadsan yihiin dadkan ugu nimin bartamaha magaalada Hargeysa ee ka soo qayb galay barnaamijka kulanka bulshada aan su'aashan u galabta u keenay ayaa waxay ahayd in dadka marka dhintaan aan ayagu isaasin su'aashaas oo ahayd ama ku haboon ama ba ah in dadka marka dhintaan aan isaasin ee waliba muslimiinta inay yihiin dumarka dad badan oo ku jira barnaamijka ayaa gartay aad iyo aad bay mahadsan yihiin waan mahadcelinayaa dadweynahan halkan ugu yimi barnaamijka aniga sagal guraab idin la socodsiinaysa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Cabdikariin yar oo barnaamijka duubaya iyo bahda Hargeysa HD oo dhamaantood isku duuban waxaan ilaahay thank you so much aad baad mahadsan.